lulu waxay sheegayaan qaar ka mid a wararkii ugu dambeeya ee kasoo baxay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegayaan in wargeys ka mid a wargeysyada laga akhristo ama ugu afka dheer ee kasoo baxa Hargeysa uu saaki qoray in hub aada u fara badan laga dejiyey magaalada Garoowe. Waxayna sidoo kale hubka ay ku sheegeen in hubkii uu yahay hubkii uu soo dhiibay ee Sacuudiga halkaas oo saakii lasoo gaarsiiyey Garoowe. Dhinac kale waxaa jirta in ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay garab ballaaran siinayso maamulka Puntland, waxayna sidoo kale maamulka Soomaaliland ay sheegeen in hubkan uu yahay hubkii ay soo dhiibtay dowladda Sacuudiga. Waxayna sidoo kale sheegeen in hubkan uu yahay heshiiskii dowladdii hore ee Xashiiq Maxamuud iyo Sacuudiga ay ku galeen in dowladda Soomaaliya lagu taageero hub aada u fara badan. Waxayna maamulka Soomaaliland dhowrkii maalmood ugu dambeysa ku celcelinayeen in dowladda Soomaaliya hogaamiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay inta badan ay siiyaan maamulka Soomaaliland taageero, maamulka Puntland ay taageero badan siiyaan si loola dagaalamo Soomaaliland. Waxayna jirtsaakay in inta badan ay ku sheegeen in hubka marka laga dejinayo magaalada Garoowe in dadka shacabka iyo dadka kale loo diiday inay gudaha usoo galaan garoonka magaalada Garoowe ee hubka uu ka degayay saaka. Waxayna sidoo kale aysa sheegin maamulka Soomaaliland in hubkan noocyada uu ahay iyo qaabka hubka intiisa badan uu ka sameysnaa ama hubka isugu jiray. Marka xogtaas oo dhammaystiran ayaan isku dayi doonaa in aan dhegeystayaasheena iyo akhristayaasheena aan xogtii buuxda oo dhammaystiran aan u keenno hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Wixiina warbixinaa iyo xog kaloo dheeraada kusoo kordhanay waxaan kusoo tabin doonaa wararkeenna iyo warbixinada ugu dambeeya. Waxaadna kala socon kartaan waa shabakada wararka warsiman.com ama janaalka YouTube-ka aan ku leenahay ah Runta TV. Aad ku qoreysaa janaalka YouTube-ka kadib warbixinadeen iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kusoo bixi doona. Waa dhammaadsiintii.